waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad macadka Heritage oo infact soo qabtay shirkan ama madashan kulankan. Waxaan is leeyahay inay dadku isku arkaan Soomaalidu inta badanna labeentii ay fadhido fikirka la isweydaarsanayeyna qofkii ama waxyaalaha qaar ku qalloocaan ama ay u toosan yihiinba ay tahay kulligood wixii halkan ka yeedhay wax loo baahnaa in la maqlo. Aanan is leeyahay haddii doodwadaagyada sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu ur xaalata oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo isleeyahay alaale halkaa waxbaad ku lahayd inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timid. Wixii uu ku saxsan yahay ee gaalis uu kaga jirana marka ay u soo baxayso inuu middaas hore usii qaado wixii uu ka gaabiyo uu kusii dadaalo wixii uu suubiyeyna oo ugu shubiyo walaalihiisa kale la wadaago dariiqa uu u maray ee fiican ee waxaa ku qabtay. Qof waliba wuxuu kala tegayaa wax isaga quseeya. Macadkaas marka waan uga mahadcelinayaa guud ahaan xubnaha ka tirsan ama boor ha noqdeen ama gacanyarayaal ha noqdeen ama fuliyayaal ha noqdeen ama khubaro ha noqdeen sida ay arrintaas isaga xilsaareen. Waxaana rajaynayaa inay wixii hadda ka dambeeya gudaha Soomaaliya ku walwareegto haddii la yidhaahdo oo marba meeshii gubasha la dhigi karay la dhigo lana isugu yimaado Soomaalina ay si ay ugala shaqeeyaan haddii la yidhaahdo sababta waxtar bay noo tahay. Weliba waxaan uga cudur daarayaa macadka waqtiga ay ku soo hagaajiyeen iyo mowduuca ay soo dhigteen oo islahayaan markaa arrin meel maraysa yaad ku hagaagi doontaa. Waxaan mahad labaad iska leh Ilaahay markii laga yimaado oo kow ahaa dowladda madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulka Puntland oo aan odhan karo waxay sameeyeen soo dhoweyn iyo isxilqaan hagar la'aana oo keentay ergadaa 700 ka badan iyo inta la socotaay marka 700 la tirinayo la yidhaahdo ahay weli misaa la socoto waxaa laga yaabaa 50 kale inay la socoto isagu uli ku jirin inay kaafiyeen oo amnigooda iyo noloshooda iyo martiqaadkooda iyo hayntooda intaba ay qaadeen oo meelaha qaarkood markii ay hoteeladii iyo buuxsadeen ay kalifto inay guryahooda uga baxaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumad, golo shacab, shacab iyo kulligiinba gabdhahan gabdhuhu ay ugu sii xajiraan iyo dhalinyarada iyo calaamaha amnigada aada baan idinkaga mahadcelinayaa. Waana sababta keentay iyaguna inay idinku doortaan sababtoo Puntland waa meelihii ugu horreeyay Soomaaliya aasaaska dowladnimada ay dib ugu soo noqotay oo hooyadii federaalka marka markii garoowan iyo tuu iyo la tirin jiray. Haddana madashii koowaad baa la odhan doonaa kuwa kalena sidii loo kala horreeyay waa la isu xigsan doonaa haddii la hayna. Ayaan loo duur xulin oo loodhan malahooday wuxuu u jeedaa 7 Kismaayo lagu qaban doonaa oo Jubbaland baa qaban doonta waa iska noqon doonta. Intaa markaan ka soo baxo waxaan u malaynayaa hore baan anigu uga hadlay wixii aan sheegayay ila qumanaa oo warkayga waan hormasay rag warkood u cusub yahay baa ima dooda. Doodo badan oo halkan la dhageysanayna way jirtay laakiin waxaa ku jiray isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waaliba siyaalo badan baa wax u socday. Ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaab siiyo laakiin hal xaalaan rabaa inaan meesha waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aad u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha January waa 2 oo maxaa ka dhiman 8 February waxaa ka dhiman 1,000,007 intaa wax buu ku qabsoomi karaan waa inay ku qabsoomaan qolan ay leedahay qolada kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaato ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaas isxilqaamay wadahadal ku jira mubaadaro ka shaqaynaya laakiin asalku
waxa kale wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wada hadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technical la isku waafaqo, qof wal oo markaa kii damac ku jira iyo kii uu ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugu san kugu sana inay markaa meesha ka soo baxaan. Waayo waxaa hubaala shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa waxbaa isdaba mari kara, laakiin jiitanka iyo wax isdabamarku waxay qanaaco keeni karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo brosays ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo marxaladahaasi lagu gaarayo oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socota. Kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016 ilaa iyo 17 February 8 ay gaadhay, laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jirta bay sameeyeen. Waxaan rabnaa waxa aan samaynaynaa isloogol inay noqoto guddiga hadda aan soo gaaray ee doorashooyinka iyo tabeellaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto sida saaxiibadii sheegayeen. Waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno, haddaan maalin walba kusoo baraarugno xilliga ugu dambeysa caqabad baan la kulmayna. Amniga ugu horeeya, dastuurka iyo siyaasadda iyo waxo dhan kulli waa waxaan kala maarmayn. Marka waxaan leeyahay waqti horteenaanta hoos aanu tirino waqtiga la tirinayo insha allahu intii laysku yimaado kulamay guul ku dhammaan doontaa. Waxyaalaha tekhnikal in laysku haystana waa laga heshiin doonaa, siyaasaddana waa laysaga iman doonaa. Qofka mas-uuliyadda saarana maanta isagay dhib ugu filan tahay inayna waqtigii baa kaa dhammaaday oo maadan xal gaarin oo buuq uu ku kaco sharciyadiisii la duro. Qofka bannaanka raadinayana isagay dhib ku tahay inuu doorashana dhici weydo, arrintiina firaaq intuu soo baxay caqabad ku noqoto. Waxay ahayd hadalkayga inaan maalcelinta ku daysto, laakiin halkaa dhaan wada waxaan ugu darayay xaaladdu ii muuqato culayskeeda. Kolay ragga iga dambeeyana ay ka hadli doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.